أحمد دعال قيل حف مليونير دوا مليونير دي واحد ما غمله كرسي الروه دي الويلي وي خيامة ما نسجل أنا جا أفر دولة دوت أو كرسي ده لا نهاي ما حد يجي دونا دعال قيل حف أو مليونير دي أبا سانيري ومدالا اسكوغو يمادين وحقرات كا عقاشا نبادونا ذا لنيرا ذا إياها وين كميت كميدا بيلاها سوماليييدا أو كاقرد واقي جابر سيد علي مرسل إن او يهي مشرح اتاقن قباشا ذا كورسيغا سومدي سو اي تهي هوب طبان يليح او اي ديگان دورشيدي سونا تهي ديگان ذا كونفرقل بيدا dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ee kulanka ka hadlay ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyay musharaxa iyaga oo rajo wanaagsan ka muujiyay in Jibriil kursigaasi uu ku guuleysto ugu horeyntii ugaas Sheekh Cali Maxamed Sheekh iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kale ee kulanka ka hadlay ayaa dawladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dalbaday in cadaalad lagu maamulo kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin wiilkayga ama walaalkayga وعليها مشرح جابر سيد علي مرسل ومشرحي بيش بيمال خاصة دادو ويوحان ربا مشرح حلبان ألونها حلبان أضوءه الله نتوسو الله ونتوسي كراي وحان كلو تلسو جيدين ودريا مدحويناها الدولة دادحة الصوماليا محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء دالكا محمد حسين روبلي مامول قولت يدا سيدا أحمد محمد إسلام إيو عبد عسيس حسن لفت قرين وحالي يهي ودبر أذيكتين دور الشدي وحان رجينينا إرقو ينكي وحان رجينينا كلبو وعربنا إن آد إذن كان عدالة أفشان باش أكسو جيدا بيلوين تبي مال ماها dad la qarin karo hadana dirbay ka yihiin hasa ahaatee Jaabir Koonfur Galbeed ayuu wax la leeyahay sida igu maqaalka ah ama ay odayaashu ka dhawaajiyeen waxay ka tabanayaan in beeshi dhexdeeda ay jirto cadaalad darro marka halkaas waxaan idinku dhiirigelinayaa Jaabir inuu yahay xildhibaanka dhaartu u dhimantahay ragow noodonka guud ee beesha Biimaal Ismaaciil Maxamed Idris Cabdikeero waxaan la yahay musharax Jaabir Sid Cali Mursal suudu waan la yahay hadal badan ma weysay kali waxaan halkan ugu dardaarmayaa Jaabir Sid Cali Mursal wax kale ma la yahay waxaan la yahay xilka aad soo doonatay Allah ku fududeey anaga wali xiliban oo anaka ah ma arkay qisha tamsaari marka inaas xiliban iyahay taas mugu qaadahayo biimaal maxamed xiniftiri mahdir waaye wixii kalbeen waaye biimaal maxamed xiniftiri mahdir kursiga aan raadi heeno kursi direed waaye dhinacan kanahay wax maanta la sameynayo maaha meel kale oo wax isnaga jiro ma jiro marka kuraasta anaga aan leenahay oo biyamaal aan leenahay musuq maasaq badana dowladiyad badan soo martay oo la musuq maasaqay ugu dambeyntii musharax xiliban Jibriil Sayid Cali Mursal oo u tartamaya hanashada kursiga tirsigiisu uu yahay hob 16 oo soo gunaanaday munaasabadda ayaa ballan qaaday in cadaalad uu ugu shaqeyn doono beesha uu kursiga ku mateli doono haddii uu ku guuleysto. Waxaan ku tartamayaa kursi ay leedahay beesha Biimaal Maxamed Xiniftire Mahadir. Allahu Akbar! Gaar ahaan kursiga waxaa iska leh jufada loo yaqaano Daadow. Kursi numbarka tirsigiisuna wuxuu yahay hob 4016. Runtii waxaa jirtay cadaalad darro baahsan oo baarlamaanka 10-aad ka jirtay iyo baarlamaanadii ka horeeyay. Laakiin maanta inaan noqdo musharax xildhibaan waxaa igu kalifay nidaamka aan arkay ay dawladdu hadda xukunka hayso waxay u wado. وحين أد أدنيني سا إني عدالة أمدان صوماليات أفشو رنتي
dawladdu waxaan ka codsanayaa inay taageerto ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa isbedel doonka ah. Waxaa jira dadyow badan oo kursiga isla heysiiyey oo muddo dhowr sanad ah ku fadhiyo. Sanadkan waxaan rajaynayaa isbedel inuu u yimaado. Waxaana taageersannahay dowladda uu hoggaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dadka isku soo sharaxaya hanashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhawaan la filayo in ay ka bilaabato qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanaya guud ahaan dalka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.